الله ونحرستي دلنيردي صاحب بدأها إي حالي كو جيريو دي قرحي كدعي مقدشو أيامان تهال ميل لغو دا آسي وريه النسعاد عبدعسيس تاهير أيا وركنو فافاهنسا إنا لله وإنا إليه راجعون maanta waxa ay ka mid tahay maalmaha mugdiga ah ee reer muqdisho ay marti galiyeen waxaan halkan xabal wareed lagu sameeyay iga dambeysa afar dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyarada xalay ku geeriyootay qarax ismidaaminta aha ee ka dhacay afafka hore ee saldhiga booliska ee degmada Shingaani waxaan wadarta guud ee dhimashada yihiin 7 dhalinyaro oo dhamaantood ku nuuf waayay qaraxii xalay waxay ahaayeen dhalinyaro aqoonyahan ah oo wax bartay mustaqbal wanaagsan kala aha nolosha balse xalay ayay toodi ahaatay oo ay ku dhinteen qarax ku haleelay maqaaxi ay ku caweynayeen waxay ahaayeen saaxiibo intooda badan wax isla soo bartay waxaana lagu aasay xabaalaha Muqdisho oo dulaadka ka ah magaalada Muqdisho dhalinyaradan ayaa lagu kala magacaabi jiray Yaasiin Xuseen Sareeye Cabdiqadir Maxamed Cali Maxamed Deeq Cusmaan Cabdi Malik Maxamuud qaar ka mid ah saaxiibadii ay isku dhawaayeen islana soo wax barteen oo aad u murugaysan ayaa nala hadlay maanta waxaan soo aasnay walaalkay marna saaxiibkay ahaa u muddo aan sawada nooleen ruuxantii yacni waa geeri aad u naxtin badan waa walaalka saaxiibka u muddo aan sawada nooleen waqti badan sawada qaadateen haddana waxa waaye geeridiis marka lagu sheegay iyo waqtigii aad isla hadlaysaa soo joogtiin wax u dhaxayaan wax yar u dhaxayaan waxyaalaha waxa waa arumaysi karin waay runtii maanta waa maalin aad u murugo badan waxaan ka soo tagnay mid ka mid ah saaxiibadii ugu qaaliga ahaa laakiin Ilaahay naga jeclaaday waxaan leenahay Ilaahay ha naxariisto runtii qof aan ka samri karno ama aan yeeli karno ma ahayn haddii nalaka ogolaanayo laakiin wax walba qadarta Allo ayaa ka weyn saaxiibaan isku weynahay wax isla soo barnay intaas friendis ahayn haddana wuxuu aan ka maarmi karin laakiin Ilaahay naga jeclaaday Ilaahay oo naxariistaan leenahay saaxiibtana waxaan leeyahay hala iska cafiyo waalidkii asxaabtana Ilaahay samri iyo ka siiyo innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun waxaan dhihi karaa walaalaheen maanta inaga baxay dhammaantood waxay ahaayeen kuwa qalbigeena ku weyn kuwa nala dhashay kuwa asxaab nala kuwa aan hari habeen waqti ugu badan aan wada qaadano wallaahi maanta waxaan sheega maaqaano waxaan dhaan maaqaano aan ahayn ilaahay aan wada naxariista dhammaantood waxay ahaan dhalinyaro waxbaratay dalkooda joogo farxad ku wada maalin kasta iska warhaayo maantana waxaa disha gacanka aqdaran walaalaheen shal naga wada dhintay dhammaantood waxay ahaayeen kuwa nagu weyn wax kaloo aan dhihi karo male maanta aan ahayn ilaahay dhammaantood waxa waaye janno inuu kuurjeeda urijeen maan dareenkeena ma cabiri karno qof nagu qaali yaa naga baxa maanta laakiin sidaa u jeclaan ilaaha u jeclaado xataa qadar ma aha qof aad dhaqsa ilaaha beeno waxaa ilaahay uga rajaynaynaa jannada waasacaynu khiyaar inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun law kaanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasuul sallallahu alayhi wasallam hayyun baaqiyan wixii dhacay yacni masiib ahayd haddii masiibo dhacdana quraanku qana farinaan yacni ilaahay u laabano ilaahay baa subxaanahu wa ta'aala yaa mar walba u laabaneyna wixii dhacayna masiibo ahayd ilaahay subxaanahu wa ta'aala sabr iman allah naga siiyo walaalkeen cabdi maalik yacni dhalinyartu guud ahaan waa naga wada baxeen si qaas waxay taabanay walaalkii cabdi maalik oo muddo ku dhawaad 4 sano isbitaalka fadhinay oo aan isla dhiganaynay jaamacadda muqdisho marka sabri iman allah ka sii ehelkoodi dhammaantood yacni asxaabta wadanka ilaahay noo nabadeeyo waxaan isku daynay in aan la hadalno ehelka wiilashii gooriyooday balse nooma suurta gelin xanuun ay dareemayaan awadeed qaraxyada muqdisho ka dhaca ayaa mar walba geysta khasaare weyn oo saameyn ku reebta ehelka iyo saaxiibada dadkooda ku waaya qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho Sucaad Cabdicasiis Daahir Telefishinka Somali Cable qabuuraha Muqdisho.